golaha deegaanka degmada burco danna waa fulin danna waa xeer dejin qodobada lagu soo qaatay kalfadhiga shanaad waxaa ka mid a qodobo taagnaa iyo kuwo cusub ay tahay in la dhaqangeliyo mudanayaasha golaha deegaanka degmada burco oo wehelinayo xogayaha degmada oo maalmihii u dambeeyey ku jiray kalfadhiyo ayaa maanta soo gabagabeeyey maayarka degmada burco oo ay wehelinayaan mudanayaasha degmadu oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey qodobada ay ku soo gahamiyeen kalfadhigani oo noqonaya kii sideedaad ee ay yeeshaan mudanayaashu waxaana ay soo saareen awaamiro kala duwan iyagoo ku baaqay bulshada inay u hogaansamaan awaamiirtani golaha deegaanka degmada burco danna waa fulin danna waa xeer dejin qodobada lagu soo qaatay kalfadhiga shanaad waxaa ka mid a qodobo taagnaa iyo kuwo cusub ay tahay in la dhaqangeliyo waxaa sideed qodob buu ku saabsanaa kalfadhiga golaha deegaanka degmada burco maanta sidaynu ogsoonahay waxaa masiiba ka dhacday Hargeysa waxaa gubtay suuqa waaheen la odhan jiray qaadhaan baa la saaray golayaasha deegaanka islamarkaanana markii hore miisaaniyadda ku jirin waxaa la ansixiyey qaadhaanka dowladda hoose u qabtay suuqa waaheen oo ahaa $100,000 in miisaaniyadda lagaga saaro oo isaga lagu xawilo marka labaad ee kale waxaa jira guryo dowladda hoose ku leedahay magaalada oo ay kirayso islamarkaana aan markii hore wax kiro oo nacfile laga qaadi jirin annagoo eegayna duruufta danyarta ku nool magaalada burco waxaanu ku soo rognay in guryahaasoo ganacsi danyari ku jiraan aanu wixii laamiga ku jeedana gaar ahaan hangarka $20 laga qaado bishii kii gudaha u jeeda oo meelaha suuqa faafkiisa ahayn u jeedana laga qaado $15 iyadoo loo danaynayo danyarta waxaa jira wadada iyo faras magaalaha bilicda magaalada dhismayaal qaab daran iyo ganacsiyo aan ku habboonan inay faras magaalooyinka ka furmaan oo ku yaalla kuwaas aanu in badan la tacaalayna dhibaatadooda islamarkaana xanibay shaqadii magaalada dhexdeeda maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha laga bilaabo oo muddo bila ah waxa wadada wareega ee wadnaha burco loo yaqaano ee quruxda badan ee gaadiidku maraan ee labada haada aan loo ogolayn muddo bilana ganacsiyadaa ku jira ay haystaan inay ama bakhaarka ka dambeeya dib u galaan ama ay meel kaloo ka wanaagsan qabtaan kow istaamada tigaha ee ku yaalla oo qaarkood la raray amarka wixii qaadan waayena ciddii tigaha hantidooda leh waxaanu ku wargelinaynaa qofka 3 jeer lagu qabto oo ku soo xadgudbay istaanka tigtaas wixii ka yimaada inay iyagu dhakadooda qaadayaan 2 istaamada kale ee gaadiidka 3 furfurlayaasha iyo geerashlayaasha 4 faaradaha wadada faras magaalaha miisaanta iyo soo dhiganaya kuraasyada ay ku shaqaynayaan 5 qolyaha qalabka dhismaha ay soo dhigay ee wadadii weyneed ee la marayey looxyada iyo garaa'idka iyo jiingadaha ku jaray 5 sandaqadaha dukaamada ah ee 8 mitir soo galay wadada dhexdeeda ee la marayey 9 kabadhada qaadka ee waaweyn ee wadada dhexdeeda ku yaalla nadaafad darrada iyo caleenta iyo waxyaabaha kala duwan kusoo xidhay iyo siriiga leebaajooyinka qaarkood baa meelaha qaar leebaajo ka furanta waxaasoo dhan wadada maanta oo laga bilaabo 20-ka bisha muddo bila waxay sii haystaan sidii ay uga maarayn lahaayeen waxa kale oo goluhu isla qaatay oo go'aana in la sameeyo istaan bas oo basaska magaalooyinka isaga goosha oo magaalada ka baxsan dhiskiisii iyo barnaamijkiisiina iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadahaasi waxaa kale oo goluhu go'aamiyey inaan maqsinada qaad ku soo dego ee gawaarida xawaaraha badan ee magaalada sida tuulooyinka u dhex mara maanta kadib ayna suurtagal ahayn sidaa awadeed loo sameeyo meel ka baxsan magaalada maalinta sidaa loo farta looga saaran ay mamnuuc tahay in gaari dambe oo qaadsida magaalada dhexdeeda uu soo galo taana hawshaana degdeg loo bilaabayo insha allahu tacaala waxa iyaduna markii 2aad soo noqotay xoolihii aanu ku baaqnay in laga saaro magaalada oo berigii aanu xilka la wareegnay aanu u qabanay muddo 6 bilooda sidaa la wada socotaan waxaa gobollada gobolka togdheer hayey abaar aada u daran abaartii maanta weli may jabin 50% ka mid a buu gobolka togdheer roobku helay isla roobku helay wax badan muu soo saarin taa awadeed waxaanu dib u dhignay berigii inayn xoolaha magaalada ka saarno waxaanu siisan kari weynay dadka iyagii oo dan yara oo xoolihii ka baxeen oo bilaabiyaa inaanu intii magaalada ku jirtayna aanu bannaanka ay ku baktiyaan
لكن ما أنت واحد نسلق هذا ما جاء وحي سوقة سوق ووحي سوق على أجب السوق سوق على حافظها صور دافع إن حوله ممنوع كيين مدبب لنا كلب بحان مدبب شو وحي كذب بيا وحنا ديار الني ماشي حولها لغو حرين لها عفمات كود لغو باري لها استمر كان لغو علامدين لها لغو شرغف قايوسون نغطو وعقولو اسلقو اميي إن افكا لغو وريشي عيدة كقرق استمر كان عانو قفقاسي ديبو عاركين اوغو دنبين وحا شراء برعو عبر دولك الدكسي مدى ايه بلورك ايو تقانو ايه كينوس بلورك ايو تقانو ومقالة دقورة ايوغو عبر كير دكسي مدى مقالوينك استمر كان وحقولو اسلقرتي إن أنا قف فاملي أما قويس حلي كان شوغا أنا كف اللين دكسي مدى مقالة دا ودقي ما داما مقالة دا عبر هذا السرفيق اللي قصاري كالدويهين أو أي أدو كالدويهين وأفر نوع لوغا سارو قولو حشدقو أميين وحي حد كبلا أما وماستر بلانك مقالة دا الله بلا أميسا أنا سور تقال هين إن لغو سار بلورك الله أقول صدو وحكير أفري لباتن متر أو لغو دفتي أفري لباتن ما هذا لغا بلا أبو لباتك كتشون بحيكا بلا ما برعو وحيو تقانا وحل الادو بلور دكسيبا ما بقعد لك ليبسنو أفري لباتن لغو دفتي أفري لباتن ونس بلور كدنو نغونا يلا بيه طوان لغو دفتي أفري لباتن أيضا إلا تشان غادي سوحد با habka shaqada iyo habdhaqanka shaqada la gelinayo waxa isla markaana mar labaad oo golaha deegaanka degmada Burco wax ka bedelay kaabis ku sameeyay xeer hoosaadkiisa uu isku maamulayay intaas maanta uu ku saabsana kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Burco waxa rajaynayna in ay shaqadu inoo wanaagsanaato in magaalada Burco iyo bulshada wada shaqeynteedu ay inta ay ka badan ka sii fiicnaato waxaan xeerarka u soo saarnaa tii shaqada socodsiinteeda waxaan ogeysiinaynaa magaalada Burco iyo bulshadeedaba in maanta inta 27ka Juun ee sanadkii horena lagu wareejiyay xilka golaha deegaanka degmada Burco xil wareejintu dhacday 27kaadana inaannu soo bandhigayno sanadka wixii qabsomay wixii qaldamay iyo waxa qorsheysan إن شاء الله تعالى وتطبيق لا تقبل بشيء نسوي مرينا أحمد محمد إبراهيم بقرة CBA TV برعو.